nin baa walaalkii ku yidhi walaal hebelow hooy saddexaan anigu kaa badsado adaa iiga ayaamane maxay ku dhacday walaal xoolaha xanaanintooda buu dhaceeliya cashinudaygooda waa baadiye biye anaa kaaga dadaal badan saban walbana adaa iga xoola fiican maxay ku dhacday wuxuu yidhi maglo kasta iyo shir kastoo rag isu yimaado oo maqaa weeri fadhido anaa kaa codkarsanoo kaa cadabroon walaal afartaadunba haddana ay ku gooday afartaa hebel inoogu daayun baa la yidhaahay maxay ku dhacday togashada dumarka iyo gaadashadooda anaa kaa badsada oo naa kasta oo sunsuura oo galoola ah anaa gaatay buu yidhi adaana iga dhal qurux badan oo iga shirni fiicana maxay ku dhacday wuxuu yidhi waa ta maalkee naqii horoo curdina ayaad hoos iridaa kii labaadna waad hoos iridaa ka saddexaadna waad hoos iridaa waxma taransadaan buu yidhi aniguna saddexda naq kasta korku murug noqday goostaan baan ka labaad geliyaa kaadsiimaan ugu daraabul iyo miyirqab waa ta maglaha iyo shirka iyo ka hadalkiisa boqol nin oo hadal u hamuumaya ayaad ugu horreysaa buu yidhi intaa tagida boortaa lagu dhaafa anna waan la sugaa afartayda midh halkaan qaniyada isugu geyn laa xubinkiina waan eegtaa marka la dhammaysto ayaan anigoo xubinkii helay ee idhahdaa sidaasay la tahay halkaa afartaa hebel bay noogu daayay kaadsiimaan ku daraabuuri iyadana ta togashada dumarkay noqoto adigu ruuxan dumarahun gurigu kaa galay ayuunbaad ku koobantay buu ma sii ribnin aniguna ilaa hooyadeed meeshii hooyadeed ilaa ayeydeed baan socdaa buu ninkaa waxa weeyaan kaa togan og baan ahay sidaasaan kaaga shinni fiicnaado maxaanu mahmaahda isu dul taagna waxa weeyaan dadkii hore dee waxba uu eegi jiray wax muhiima baa loo eegi jiray intaa haddaan dhaafo in badan waxaad arkaysaa maanta nin dhallinyaro ah intaa waxaan ku darayaa hal dardaaran ah oo aan dhallinyarada u raacinayo halka dardaarankii waxa weeye wiilaliyo gabdhaba midba sidiisa ayaan u odhanayaa in kooban wiilalow sidan maanta loo haasaawo iyo sidan wuxu wataan looma wadi jirin anigu afartan baan imika garaacaya raggii hore intaan ka warqaatay iyo intii horen soo iyo intii aan soo gaadhayba sidan waxumay wadi jirin haasaawo wuu koobnaa laguma guda dhici jirin ninku wuxuu odhan jiray adna adhiga xeebgee annagii aan xirinayaay waa inoo xagaaga dhow wacad axdi baa wuxuu dhan baa loodhan jiray labadaa midh kale laguma dari jirin kanina habeen walba wuu taahayaa lix sannadood buu sheekaynayo hablihiina waxba ku kordhin maayo waqtigiibuu ka riday bal inanta lix ninoo min afar sannadood taahaya ay isaga dambeeyeen ka wada soo waqtigiiba kama lumin wuu dhaliilaa ninka sidaa u haasaawaa wuu dhaliilaa waa kii ninkii cayaarta ka heesaya afqabeenkaa lahaa hadal siidhe baa dilay hadal siidhe ayaa dilay hambana sii hudh baa dilay ninka un guriga xumi wuxuu isleeyay feedhaa ka qoro weli way badan tahay deedna yar bay noqonaysaa dabeedna arrintana iskaga tuuro meesha iyo madhnaan baa isle hadal sii dhabaa dilay hambana sii hudh baa dilay hayinka aqal xun baa dilay
wuxuu soo wadayba wuxuu yidhi hablanimaan ku toosayn oo hagoogta baa dilay, haddana way kan sheeka tag baana waan socdaa. Miyaanay qurux badnayn inaynu sidaa iska dhaafno oo aynu sidii la yeeli jiray hagaagsanayd yeelo oo wax loo sii tabcado oo adigoon gudagelin? Intaad dibadda ka joogta aad wax ugu tala gasha miyaanay ku qurux badnayn? Maway ku qurux badantay? Oday balaayaha la odhan jiray xaaji jeedhe oo haasaawiya oo ragu sheekaynaya ayaa mid yaroo fudfudud lagu yidhi xaajiga xaalaha ku go'e inantaaday sii dhakiyaraa ka tuuraya soo galay xaajigii. Xaaji Hebel, hayaadeer inantaada heblaysee oo adeer sidii la yeeli jiray maxaad u yeeli weyn? Adeer mar ma hayo balwaaye odayguna balaaya waxaa dabin ka booda balwaaye rubadaad raggan shaaha ugu shubtay iska baad ma hayo. Haddaa inanta meel cuntaa doonaysaa